بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لجستي الكسودة وهذا حبنتي سحر كي السوق هدي أنكو هرمرودين على صرفك قعنت هراء هلك الدولار أي جرو حلوك للصرفين أي أفرتن كن أو شيلينك الصومالي هلك قعنت ضمنا لوك للصرفين أي كوبي أفرتن كن أو شيلينك الصومالي لنا حولها هدي أنا أجنس سيلد حولها أي مجال ده جرو أي مانتا هلوك للإبسن أي جيلة هشة برمضة هذا الشيء قيمه هذا وحلك للصرفين هيرك كقد مانتا كن إيشام بقول أو دولار هيرك لبعض و كون دولار halka heerka saddexaadna la kala siisanay $600 geela daabaxa heerka koobaad waa $800 heerka labaad waa $600 heerka saddexaadna waa $400 looda hilibka ama daabaxa heerka koobaad waa $300 dhaqaalku waa $600 dibiga dhoofkana waa $400 isla sidada xoolaha ariga ayaa heerka koobaad waxa la kala siisanay $900 heerka labaad waxa lagu kala iibsanay $70 halka heerka saddexaadna lagu kala iibsanayo $60 halka dhaqaalkana uu ka yahay $65 wasladda hilibka ariga waa $150,000 oo shilinka Soomaaliga gudaha magaalada Garoowe dhinaca maciishada hadii aan eegno burka kiishku waa $23 joodaga burku waa $6 iyo bar bariisku kiishku waa $26 25 joodaga bariiskana waa $6 iyo 75 centi sokorta kiishku waa $25 gudaha magaalada Garoowe joodhaaga sokortu waa $6 iyo bar saliida kartoonku waa $19 halka caagadana ay ka mareeso $3 iyo bar ana amis daasadu waa $12 sharaabka twistiga loo yaqaan Garoowe kartoonku waxa uu ka marayaa maanta $7 7 abta kartoonkeedu waa $9 ee baastada kartoonku baasta fiina kartoonku waa $7 iyo bar makaroone waa $8 dhinaca shidaalka Garoowe tanaga shidaalku waxa uu Garoowe ka marayaa $10 litirkii waa 0.55 halka litir ee naaftada magaalada Garoowe waxa uu ka marayaa 0.45 halka tanaga naaftada magaalada Garoowe lagu kala iibsanayo $9 hadii aan eegno baby gaaska magaalada Garoowe ahaanta baby gaaska ayaa lagu kala iibsanayaa Garoowe $135 iyadoo kumbaleed ah ama dhameystiran haanta dhigaalka ee baby gas waa laba heer oo kala ah $26 iyo $37 oo ah heerka labaad halka loorka dhuxusha magaalada Garoowe ah lagu kala iibsanayo $18 oo u dhiganta $738,000 oo shilinka Soomaaliga hadii aan u nimaadno dhinaca qudaarta ee suuqa magaalada Garoowe qudaarta yaanyada kiiladii waxay ka maraysay maanta $45,000 oo shilinka Soomaaliga kiilada baradhadu waa $30,000 oo shilinka Soomaaliga kiilada basashu waa $30,000 oo shilinka Soomaaliga baradhada kiiladu waa $60,000 oo shilinka Soomaaliga basbaaska kiiladu waa $50,000 oo shilinka Soomaaliga kamsartu halka xabo $45,000 oo shilinka Soomaaliga limbambeelmadu waa $18,000 oo shilinka Soomaaliga lin macaantu waa $15,000 oo shilinka Soomaaliga ukunta bogoska garow waxa la kala siisanay $4 batiiqa kiiladu waa $35,000 oo shilinka Soomaaliga liin dhanaanta kiiladu waa $58,000 oo shilinka Soomaaliga xubintii sarifka iyo suuqa ee warbaahinta Deljir maanta waa nagayntaas waxa uu kaga imanayaa Deljir garow aniga waxa kale idin la socodsiinayaa tan iyo intan xubintan lamida ku kulmin doona waxa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sirreedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.